runtii caawa way ka duwan tahay habeenno badan oo na soo maray caawa way nooga duwan tahay maxaa yeelay hooyadaa waxay jeceshahay yaa dhasha marka la yidhaahdo diriskee qaraabadii wax meesha ka dhowga gabadhu wiileed mushaadii la yidhaahdo meeshaasi farxaddu kala go' ma laha marka caawa farxaddu kala go' ma laha haddii ilaah yidhaahdo meeshaani sidaa dayalow ka dhawaajinayay xildhibaano badan ay joogeen iyo maamulkaba ay wada joognay iyadoo deegaan ah ayaan joognay habeen habeenada ka mid ah meeshaan ayaan shidib ka tuurtay markaas waaba guulaysata aan leenahay caawal waxaan leeyahay deegaanka waa dul qaatayo caawa degmo oo u dabaal degayaa marka habeenba meelay joogtaa laakiin waxaa la yidhaahdaa man jada wajad waman zaraca xasan dadaalaa waa gaara ha la yidhaahdaa beertaana waa gurtaa waa ubaa deegaanada saddexda deegaan dadaal badan ay sameeyeen caawa gubadley oon joognana haddaaya waa ka dhawaajiyey inay hurmuud tahay hurmuudnimadeedna caawa ummaddaanay isu keentay waxaa mudan marka cid kastoo gacan ka geysatay bulshada reer gubadleya u horeyso haddii aysan ayagu aalahayn dadka deegaankooda dhisto amnigiisa sugto horumarkiisa ka shaqeeyo abaabulkiisa iyo kicintiisa isku xilka bulshada haddaysan aalahayn heerkan sooma gaarteen iyo xildhibaankooda ducaali marka waxay tahay heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo fursad ayay noo tahay waxaa mudan inaan uga mahad celinna halkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo runtii asiga suurageliyey inaan caawa halkan ku damaashaadayno una damaashaadayno cunug yaroo qaangaaray ee guursaday ee madhali bilaabi rabo oo ah deegaankii gubadleyo degmisu bedelay sidaa oo kale waxaan aad iyo aad hortiin uga mahadcelinayaa broseska ma dhallaya markaan bilaabnay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee axmed macalin fiqi oo runtii isla saacadiiba isla maalmihiiba asaguna halkaasi broseska qalinka ku kiiday sidaas ayaan ugu gudbinay madaxweynaha madaxweynihiina isla saacadiiba qalinka uu ku jiiday marka dad asxaab ah dowladnimada ee dadkana u danqanaayo ayaan la kulannay taas ayaana noo fududaysay inaan caawa deegaanka gubadleyo degmaha inaan caawa ku dhabaantay waa waa in degmada gubadley aydoo deegaan ah waxaan ogay inay qaba jirtay idoo degma ah maxaad u malaynaysiin marka waxaan ka baqayaa inay caadda gashay duusho idoo duulaysa la abdo marka waxaan rabnaa an kaloo ugu hiilinaynaa dadkayna waxaad ogsoon tihiin jidka ka baxo kaaraanka soo bilowdo ilaa iyo xaradheero tago waa la socotiin qaabka u yaalla iyo sidau ogyahay annaguna aan dadkiisi nahay dadkaynana duruuftooda xaaladooda waa la socotiin hadda ka hore la isku day waa dhaqaaq waayay markaani waa dhagax dhignay waana bilownay iyaduna hiilada kaley ka mid tahay oo aan dadkayna ugu hiilinayno haddii ilaa yidhaahdo arrintaasna waxaan rabaa in garab nagala siiyo gacanna laga geysto haddii ilaa yidhaahdo waa mahadsantiin mar labaad ama saddexaad waan uga mahad celinaynaa reer gubadley soo dhawayntooda qadarintooda martisoolkooda iyo qiimintooda waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay gubadley ha noolaato degmada gubadley ha jirtaa joogto sida la sheegana xamar waa isku cakilan yahay ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey xamar xuquuqdiisana waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaan u wada duubanno xildhibaanada cabdiraxmaan meebladi waa fadhiyay xaadeel iyo daale iyo akhyaar kaloo fara badan iyo kii inta naga maqanba meeshaasaa ka maqaadanaan leenahay annaguna garabaan u nahay casho wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idiin wadnaa
فرين فرحلة أي بي إسبانكي أمر والبقود تاغان قنحين تم عميشي دا وحاو نقوق بشارين يا قيمة بنسبة لارن أولا حرد سكار كبانكي في سكار إيا مستركا كسو بير وندا عصريقا أو قادو أي بي إس في سكار وحاو نقوه لكرتا شان دولار وكلية كارديغو وهل كاغا أي بي إس مستركار كون هل صدح دولار وكلية دمان كاركا أي بي إس وحاو نقوه لكرتا مذكير شان دقيقو كاركا أي بي إس وحاي هايستان أقوان سيئو غلان شا عالمية وقوف صديني إن أسي سهلاً وأمانة وهو استعمالي كرصدوني دوداً سيلاً ندا وحال عاي كلابدح كرتا أي تأم يدو دالك يدي بدا وحاد كتران كرتا تيقدا دا ديارة دها تصاسكا أما ترين ندا وحادنا أغا أديغان كرتا سوقيدا عالم كودان أي بي إسبانكي وحاو لقاري هاي قان إنتا معاميشا لباطني أقصا وانا بانكي كلي إبحياه أديك في سكار بودهان دالك سيدو كلنا وبانكي كلي إبحياه أديك مستر كار لما يسترن حدبا معميل كفا إيديسو قيمة لمستان آتك أبالارن أي نفوصة ميناي قيمة لمستو وحايسو عندون تهم داعي من بوقو حرنت أي بيسي فوغلو وهرأو قادو كارك فوغابون.